kulanta wacna wanaagsan dawladda dhigistay ku soo dhawaada barnaamijkii xogoran aad kala socoteen page YouTube-ka caasimada jeenada xaydiisa jeenada oo ah wardheer ma taariikhdu waxa ku beegan tahay 18/2/2020 qodobada ku maqlaydanta waxa kamid ah Sir Culus Engineer Faisal Cali Waraabo oo kamid ah siyaasiinta mucaaradka Soomaaliland ayaa shaaciyay inuu hayo xogo qarsoon oo la xiriira kulankii Farmaajo iyo Musabixi sidoo kale inta barnaamijkeena socda waxaad ku maqlaydantaan Sheikh Cali Dheer oo kamid ah culimada Soomaaliyeed ayaa sheegay falalka gurcanaya shabakada magaalada Muqdisho ee guud ahaan dalka Soomaaliya inay ka tarjumaan dhaqanka Soomaaliyeed iyo diinta Islaamka qodobadaas iyo qodob kale waxa salaad ku maqlaydantaan tanta barnaamijkeena xogoran imigana ku soo dhawaysiga faasan shaqaalaha kamid ah culimada Soomaaliyeed ayaa sheegay falalka gurcanaya shabakada magaalada Muqdisho ee guud ahaan dalka Soomaaliya inay ka tarjumaan dhaqanka Soomaaliyeed iyo diinta Islaamka waatan warbixin ku saabsan diinta loo maray shabaab waxay ku jawaabeen inay soo qoraan lix aayado iyo xadiis ay leeyihiin mowqifkayna saamu ku salaysan yahay haddii aynan mowqifkooda sida ahayn ma soo qoreen aayadahan iyo ulajeedada ay ka damacsan yihiin aayadda ugu horreysa waxaa weeye waxay leeyihiin dagaal baa laydinku waajibiyey yay la hadlayaan maleeshiyaadkooda oo maxau ahaay ayaga ay xakumaanay la hadlayaan aayadda siday aheeda oo ilaahay uu soo jeediyey ama ilaahay oo asxaabta ku lahadlay waa ka bedelayaan marka waxay ugu baaqayaan ayaga qayba ka mid ah qaybaha dagaala waxay leeyihiin waxaa laydinku waajibiya dagaal as idinkoo kacanaya marka wakhayrowna idin yahay eega waxaa ilaahay idinku waajibiyo kale shay ad markaa jecishihiin oo markaa shar idiin leh marka maxay ula jeedaan kay dagaalka inaad gashaan idinkoo necbaysanaya khayr buu idiin yahay dalaad kufaaraad laylaysaan murtadiin baad laylaysaan waayo ula jeedadu waxa ay jecashihiinna waa inaad nabadgelyo aad heshaan oo markaas dadka laysaan aad cawaan iyo sharaf aad nugudhex yeelataan annaga aad nugu yeelataan waa kuwa dagaalamaayo kuway la hadlayaan marka dagaalka ayaa loola jeedaa waxaa loola jeedaa bulshadii la laayay oo la dhameeyey oo muxuu ahay dhibaatadii la geystay taas ayay marka uwanabaad uwanigayaan in dadka la dilada ay dad gaara yihiin dadka dagaalamaya dad muslima ay yihiin waxaa kaloo leeyahay ninka soo qoray la dagaalama dadka la dagaalama markaa la dagaalantaa firnadu way baaba'aysaa diintana ilaah bay u sugnaatay hadday iska taayaanna waa sida la rabo ilaahay oogi marka iyo ula jeednaa firnada maxay tahay firnadu waxaa weeye annagaana la hortaagan yahay annaga islaama inta kale islaam ma aha waa in aan la dagaalanno si ay dadka naga soo horjeedo ana dadka aan lagu aragti ahayn ay khadka uga baxan waa qodobka kale oo aayadda uu kusoo daliishaday waxaa kalay leeyihiin yaa ayuha aladiina aamanuu qaatilu aladiina yaluunakum min alkufaari walyajiduu fiikum ghilzata maxay ula jeedaan dadka allaynala rumeeyay ay leeyihiin waa kuwii waa ayaga ay isula jeedaan ayaga ay isula jeedaan la dagaalama kuwa idinla xariira yaa waayo waa kuwa bulshada kula nool oo soomaaliyeed gaala ulama jeedaan walyajiduu fiikum ghilzata qaatilu aladiina yaluunakum min alkufaari maali kufaarta waxay u haystaa dabarka inay dadka ay laayeen ay gaaran yihiin ay gaaranima ku dhinteen haydan ka helaano kurkurayd iyo cadcadayd aad kula dagaalamaysaan aayaddaas saasay usoo daliishadeen ma aha siday usoo daliishadeen waxay hortaagan tahay aayadda in gudbo jihaadka marka mujtamaci carabta ama khaliijil carab uu ku gudbo dowladihii kale faaris iyo rumaan loo gudbo laakiin caqabada hortaagano quraysh iyo wixii lamida iyo wixii la hadmaala in horta hore ayaga lala dagaalo sow nabigaba una dagaalay taasay aaladu tilmaamaysaa laakiin waxay ku dabaqayaan mujtamaca soomaaliyeed oo aad la dagaalami lahaydeen carabka kale horta ayaga baabiciya mujtamaca soomaali waxaan u noqonaynaa marka shabaab hadday doonayaan in ay mustalaca ay ka mid noqdaan way u furan tahay annagana siday gaalnimada noogu soo qoreen oy leeyihiin mujtamac gaalaa waaye
قال ملهم قال من خائن مسلم علي نيج مسلم كان إلا تابيه وحرام وحاله تلك غبت وحاله تلك راتين دي هسيب حشي إلا يدين تركب حوالي لحقيتيو إلا محرم أي حكم إلا هو غبت إلا بديشو وقصاص أي سامريس إلا مساني مؤسن يهي مؤسن يهي أوح نكاح كري على حد كرة إنه يهي سيد أحد عاصمه وهي شيني كفادي لكن حدي غف كريه اللي تلو وحين غريسة يدو عالم أو مسلمة عالم قرن من الله علوري صلاة ما حيث هاي غفت على عقيده يدين بي حماسة هاي إلهي بي حياب بيسا أمرك إلهي أكهرتك أمرك إلهي يا غريسة سوى تبكى لأمو بدبيني أمرك عالم أو سنة سنة وحاولوا قرينا مركا وحي شيئين اي صفر احتفال لنا ففي الجواهر شرح الانشاء الى اولي يعني حلوهم بكا قارنا حلوهم شروع من جليل من جليل حتى مشروع ومدافيع ويا معنها وقرح ويا معنها قرح عاجرة مدافيع عاجرة بمب عاجرة حلوهم تبورو ايها الودلو ايوم ليه حريني كتاب خاص ويكبين شيئين ايه بدك بدك نقول كرة يا ماما بدك هو مسلم قال انا لما تقال ما شراب قال لما تقال ما وحي لما تقال ما بدك هو مسلم كا سيدة من رؤوني عليه الصلاة والسلام وحوري يقاتلون اهل الاسلام ويدعون اهل يقاتلون ويردك على معنى أهل الإسلام ويدعون الأوروبا بك سانك عبد الله ويسكن عفا مركا وحاضرونه إلي سنقال أجيدين إلي سنقال مراكرهي إلي أقيدة إسم تلسيني إلي إدوان أهيان بك عن إلي نيجيسة إيا أنتديسة أي حلال إسان إيا أيوطة لك عام بك أوك صهر من السلوك دون تنشاء الله مركا وعرفنا مركا غربوين مانتا وحيقص علي سيه وعقد قرب رد وحاولي ايه وحي يرسوه خريه ايه وقرار يرسوه خريه ايه ليه ليه سوقي ليه انترنت سوقي ليه ايه قال انه رميه ايه انه نوغا بنشي اغين اوه اسو عطينا ان عميه ايه انا عدو عطينا ان ايه ويبقل ايه مدك لو حاولي ان عبدين وحب انتا عاد بوء وحب وطراء او الاخ ايتنا ان اي استرجاع أي نولان لحي إنا نولان لحديرو مكا بكي بنتي إيو حانتين بروبوطيبا وحالان لحي إلهي هنا يصغر سيو إلهي نبدي الكيني هنا سيو بكا إسلام خا أوكا أوكا بنتي الجليل ويكا بنشي أجي وحي أوجري وحي وحي تصغر يا وقت بل أجنبي هاكت مبدأ أودي فرو أي كبنا لانجرين وحو أعاي إنجا إسلام عرحي وحي إسلام هرديو لماذا أما وطن حي لماذا وطن إسلام حي مدين ماذا وطن جاي وحر رايه أي يوحي ليه بدأ جميلي هاي مدين أو قارع ساسع مدين قارع ما هاي مسلم بي أهايين أصيغمين بي أهايين حضارة بي هربك وطنك أي كشقين هايين وقوة فصلح دولة جودي يذكر بنا وأدوة تحسيين إلا وحان لينا هاي وفرالك عين كاسرة ترجمة يا وحكة ترجمة يا ماما لغنك الدين تإسلامك وحكة ترجمة يا ماما ماكا أمالا وحاولي ونجيترين ما إنا أمتعين بكاس إنا نسيك أمرا عنا ماما إنا روح يسرماء محاولي إنفاق على الله أخيه محاولا هاي قلت ولا الله أخيه يدعي ليلة ما اللهم أخيهم أعلى فراديس الجنان جنال عليها كيليونا نرى ولو أي شهد رئيس سيهين ويهيقوا مشيئين أي هير بكي خلق قول انت ما شهد بركة باب خلق قول انت وما حيستان بس بيع الكود يقول انت ويهيق وعطر الدوميين قياما إيقال هو محكمة بيها أنا هو أمر خاطر عن كل حي وها أمدى مقبا قال إسانا وها ويهي فيع الكود يقول هاي ما شهدوه هو البا هلو جواهو هذا الفعل تاي هي هذا القول تاي هي
markii hadday leegi yahay ay anago aan baarlamaan maahayn anago mas-uuliyiin sare aan maahayn cid walbaa ka hadasho sidii ficilkaas loo baabi'i lahay iyo dadka maxuu ahay annaga naga mid ah ee xalaaradayni iyo maxuu ahay hormarinaay inaan diinta difaacno oon nafta difaacno oon maalka difaacno oon cirmiga difaacno waa waajib wixii intaas dhibaatayahay in lala dagaalano waa waajibo marka waxaan u noqonayaa dadka bani aadamka ama dadkayn kulligi iskoolama qaaban karaan iskoolama qaaban karaan laakiin maxay qaaban karaan qof walba inanka u wajira aa gabada u wajirta aa dadka u wajira inaynta soo u yeedaan ay ka bixiyaan hadday ka bixi waayaan ay dibodgarayaan hadday gabtaan inay shabaab yihiinna inaan guryaha laga xirayn waxba aan laga didin marka dhibaatadaas dadka guryaha leh hadduu aaba yahay hadduu hooyo yahay arrintaas waa in wax laga qabtaa meediyahana waa inaan loo kala qarin oo aan la odhan maxuu ahaay xildhibaan ka mahadli karo wasiir ka mahadli karo maxuu ahay agaasiima ka mahadli karo cid ka hadli karta mare sarkaal ka mahad waa hagaag daawale dhegeystayaaliin waxaan gudi jirnaa qaybihii hore barnaamijkeena xogwaran iminkana qodobka xiga wuxuu noqonayaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee ucid injineer faysal cali waraab ayaa maanta ka hadlay khudbadii uu madaxweyne muuse biixi uu ka horjeediyey labada gole ee baarlamaanka somaliland isagoona sheegay inuu hayo xoga la xiriira kulankii addis ababa guddoomiyaha faysal cali waraab ayaa sheegay in diidmada biixi ay timid kadib markii uu arkay in dadweynaha reer somaliland ay si weyn uga hor yimaadeen safarkii la hadal hayay ee madaxweyne farmaajo ku imanayay magaalada hargeysa injineer faysal cali waraab ayaa xusay in madaxweyne farmaajo iyo muuse biixi ay gaareen heshiis hoose kaasi oo horseeday in ra-iisul wasaare abi axmed uu ku hirto inuu farmaajo isku soo raacaan somaliland faysal ayaa waxaa kale oo uu sheegay in diidmada qayaxan ee muuse biixi ku diiday imaanshaha farmaajo ay tahay mid ay ku kalifeen shacabka reer somaliland balse uu go-aankiisu ka bedelnaa markii hore guddoomiyaha ayaa ugu dambeyntii waxa uu shaaciyey inuu hayo xoga la xiriira kulankii madaxweyne muuse biixi iyo farmaajo ku dhex maray magaalada addis aba ee caasimada dalka etoobiya waxaani waa wax ay kusoo heshiiyeen markuu arkay mawjadii shacabka somalilandna ayuu isbedelay xogo kalena waan hayaa iyo wax ku kalifay ayuu yidhi guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee ucid madaxweynaha somalilan oo maanta khudbadii sanadlaha ahayd ee dastuuriga ka hor jeedinaya labada gole ee baarlamaanka ayaa sheegay inuusan marnaba ogolaanin inuu madaxweynaha soomaaliya uu booqasho ku yimaado caasimada somalilan ee hargeysa madaxweynaha ayaa waxa kale oo uu soo dhoweeyey raaligelin uu dhowaan madaxweynaha soomaaliya uu ka bixiyey xasuuqii dowladda kacaanka ay ku qaaday somalilan isagoona arrintaas ku sheegay mid kadis ku noqotay oo uusan filayn barnaamijkii xog waran aad kala socoteen bejka youtubeka caasimada janaa fadlan hadii aad bejka cusub subscribe noo saaray sawir bixinayaan dambaa wala socotaan maasinadiin.